qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Cirigaabo ayaa xambaareeyey xanibaadda ay shirkadda Som Cable ku soo rogtay websaytkii Somaliland Life oo ahaa websayt ay bulshadu si weyn ugu xidhnayd. Waxayna sidoo kale bulshadani sheegeen inaanay shirkadda Som Cable haddii ay websaytka Somaliland Life xanibaadda ka qaadin aanay iman karin gobolka Sanaag, kana sii shaqayn doonin Somaliland maadaama ay warbaahintu tahay u adeegaha bulshada. Bismillaahi raxmaani raxiim, anoo ku hadlaya afka isuduwayaasha gobolka Sanaag. Waxaan runtii cambaaraynaynaa websaytka Somaliland Life ee la xidhay in si dhaqsa loo soo daayo. Ayaanu runtii cambaaraynaynaa, waxaanu leenahay sida ugu dhaqsiya badan websaytkaas loo soo daayo waa arahda iyada hadaan nahay kuba qaybta isuduwayaasha gobolka, in xadhigga la xidhay in si dhaqsiya looga jawaab celiyo ayaanu runtii aanu jecan lahayn. Intaas ma kusoo koobayaa oo maasan waxaan ku hadlayna waxa weeye haddaan nahay reer Cirigaabo waayeelkeedii waxgaladkeeda iyo odayaasha waxaana raalli ka ahayn in la xidho maxay ahayto sidka Soomaali Land Life la yidhaahdo oo ay lahayd niman dhalinyaraha oo la xidhay sabab lagu xidhay laan lagala leeyahay waxaa xidhay Som Cable ma garan maayo sababta Som Cable u xidhayo websayt anagu ma fahmayno ma arrin aan aad uga xulnay waa arrin aan cambaaraynayno waa arrin wixii ka dambeeyana aanu leenahay adeer ka jooga arrin saxa maaha. Som Cable waxaa nagu fadhinay inaan Cirigaabo timaado oo ka shaqayso oo na soo gaadho mar hadday waxyaabaha ku kacayso waxaa la iska weydiinayaa waxaanu u aragnaa dee arrin qaad inay ku kaca iyada ka dambeysa marka arrin qaad aanu aragnaa waa inay joojisata noqota. Ana Raxiim, anigoo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Cirigaabo magacaygana la yidhaahdo Siciid Mire Jaamac, waxaanu aad iyo aad iyo aad uga xunnahay websaytkii la xidhay ee Somaliland Life iyo kuwo kale hore loo xidhay iyo kuwo imi kala daba socdoba. Waxaa la leeyahay websaytada waxaa xidhaya inaa Siciid oo le Som Cable-ka inaa Siciid waxaanu haysanay Som Cable-ka inuu u keenay inuu dalka kaga ganacsado oo risq ku helo, laakiin maanaan haysan inuu yahay afduub uu doonayo dalkan inuu ku qabsado. Waxaan u sheegaynaa haddaan kaa la sii dayn kuwa kale la daba socdo laga harin, waxaan u sheegaynaa inaanu kaybalkiisa iyo wixiisaba dalkan laga rafiicin doono aanu ka shaqayn doonin. Aad iyo aad iyo aad baan uga xunahay saxaafadda ciddii si xorriyada wax u tiraahda iyo dhexdhexaadnimo siyaasadeed oo kale loo daba socdo. Waxaanu kale ugu dareynaa hadduu dee galbeed qabsado oo si alaaliyo siduu doonayo websaytada inuu xidho keenay, annana waxa lahayn waa soo socdaa dee anagu maafiyaankaasi noo iman maayo. bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, ama bacdu haddaan nahay bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag khaasatan magaalada Cirigaabo waxaanu cambaaraynaynaa oo aanu aada uga soo horjeednaa falka uu ku kacayo ganacsadahayna oo Siciid oo uu ku xidhayo marba warbaahinta madaxa bannaan qaarkeed sida xarunaag news Somaliland maantana wuxuu xidhay Somaliland Life. Aad iyo aad baan uga soo horjeednaa, waxaanu leenahay dalkan iyo dadkani ma ogola caburis, ma ogola hadba qof afka kaga istaaga qaadan maayaan. waxaanu ku leenahay ku noqo ganacsigaagii iyo sigaarkaagii iyo waxyaabahaagii kale lagu sheegay. horena waxaa loo sheegay inaad sigaarkan aad ku qariso waxyaabo badan oo ay drugs ku jiraan, marka waxaanu ku leenahay waxba caburin kaga helmi. haddaad reer Cirigaabo aad leedahay u tag oo ganacsigaagay, aad baan uga soo horjeednaa, yeelana mayno qaadana mayno hala noo iman. magacaygu waa Cumar Muuse Jaamac, cumar iftiishe. haddaanu nahay dhalinyarada ku nool gobolka Sanaag, gaar ahaan caasimadda gobolka Cirigaabo, waxaanu cambaaraynaynaa xarigii la xidhay websaytkii Somaliland Life oo xidhay wakiilaha shirkadda Som Cable inaa Siciid. runtii wuxuu ahaa websayt aan wax badan ka dheehan jirin oo wax badan kaga duwanaa websaytada kale, sida mobeelkaaga ayuu caadi ahaan kugu jiri jiray programku. waxaan cambaaraynaa shirkadda Som Cable waxaanu jeclan inay gobolka timaado oo barnaamijyo badan u qaybino, laakiinse maadaama ay noqotay mid ka talinaysa burburka dadka, waxaanu leenahay annaguna yeena loo iman umana baahnin shirkadda Som Cable. mar haddaan waxaanu nahay annagu shacabka ku dhaqan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaaladiisa Cirigaabo, waxaanu halkan ka cambaaraynaynaa shirkadda Som Cable. shirkaddaas yacni waan u hanweynay inay timaado gobolka Sanaag ay ka qabato macnaha howlo internet-ka, balse markii ay websaytka Somaliland Life annaguna haddana waxaanu ku daba jirnaa sidaanu iyada u diidi lahayn inay macnaha ka howlgasho.